maanta inaanu ku wareejino guddoomiyaha gobolka Kudheer deeq raashineed oo uu soo diray nin la yiraahdo Malik Nail Ashamsi oo leh shirkadda iyo idaaradda Nail Wabir Hormuud Hydro Export oo dowladda Imaaraadka Carabiga ka ah magaalada Alcayna deeqda iftaarka ah ee raashinka ah oo ka kooban 1000 qoys waxa farxad ballaaran oo ah inaanu ku wareejino guddoomiyaha gobolka Kudheer oo mar hore farabadanna nala shaqeeyay oo aanay wax farabadan nooga suurtoodeenba haddii aanu la joogin Ilaahay waxaanu uga baryaynaa subxaana tacaala muxsinka salaxsaday inuu miisaanka xasanaadka u saaro waxaanu mahadnaqaynaa muxsinka Nail Shamsi ee dowladda Imaaraadka Carabiga Mutaxadida iyo dowladdiisa inuu ninka muxsinka ahay ku daray deeqda raashineed gaadhi cusub oo ambalaas ah oo Brian Uya oo ugu deeqay dhakhtarka oo baahida loo qabay gaadhiga ambalaaska waxaanu halkan maanta si rasmi ah ugu wareejinaynaa deeq raashina oo tiradeedu dhan tahay 800 qoys 1000 qoys tiradeedu dhan tahay 1000 qoys deeq raashinka oo uu soo bixiyey Sheekh Muxsina oo magaciisa la saa Sheekh Nail Shamsi madaxna ka ah hay'adda la yiraahdo Hydro Export ee waxa weeyaan dalkaasi Imaaraadka Sheekhaasi iyo Muxsinkaas soo bixiyey raashinkan oo loogu talagalay inay dadka danyarta ay ku afuraan ee gobolka Togdheer waxaan u qaybinay oo sidaad aragtaan indhihiina ku aragtaan halka loogu qaybiyey oo 1000 qoys ayaa ka faa'iidaystay oo waxa weeyaan ugu talagalay maaragtay afuro wanaagsan iyo bil wanaagsan bisha Ramadaan aad iyo aad baan ugu mahadnaq celinaynaa deeqda wanaagsan ee uu soo gaarsiiyey deeqdan oo ah ama aan ahayn markii koowaad ee uu sheekhu soo gaarsiiyey ee ay tahay markii labaad aanu kana filayno marar kale oo badanna in insha Allah bidnillaahi baari uu caawimo la soo barbar istaagi doono dadka reer Togdheer iyo dadka reer Burco aad iyo aad baan sheekha ugu mahadnaqaynaa soo waxaan jecelahay halka inaan ka sheego inaan idinku mahadnaqo oo aan idinku bashaareeyo inuu sheekhu inoo bixin doono oo uu keeni doono gaadhi ambalaas dhakhtarka Burco insha Allah bidnillaahi baari sida uu noo ballan qaaday noona sheegay inuu gaadhigaas sida ugu dhaqsaa badan leh noo soo gaarsiinayaa.